انت بدن ددك قربها كي يمادا اي سو غارا مقدشو waxay sameystaan ganacsiyo iyaga oo faa'iido doon ah sheekadeena maanta taa way ka bedelan tahay waa wiil dhalinyaro ah wax ku soo bartay qurbaha muqdisho ayuu yimid isaga ayaa qarash iyo waqti waxa uu gelinayaa badbaadinta bulshada isaga oo aan faa'iido doon ahayn warbixintan ayaynu ku eegi doonaa magacaygu saddexan waa Cismaan Maxamuud Aadan waxa meesha ku heena qaabka ay bulshada u badqabi lahayd maadaama meeshaan tahay meel aad u zaxmad badan si mutadawacnimo baa waxaan u go'aansaday inaan maalagtay bulshada aan u qudmeeyo wixii cilmigayga uu yahay Cismaan Maxamuud Aadan waxa uu ka mid yahay dhalinyarada qurba joogta ee dalka dib ugu soo laabatay isaga oo sanado badan ku noolaa dalka Norway waxa uu bartay isu socodka iyo badqabka gaadiidka waxa uu soo kordhiyay fikir la xiriira badqabka bulshada marka ay timaado goynta ama marista laamiga waxa uu ku hawlan yahay calaamaynta bartamaha laamiga si dadka raba in labada dhinac ay isaga kala gudbaan ay uga badbaadaan gaadiidka marka aad halkan agtaada soo dhigto waxa qasab ku ah darawalada gaadiidka in ay ka istaagaan waa bar muujinaysa halka ay tahay in aad laamiga ka goyso si aad uga badbaado khatarta gaadiidka Cismaan ha inooga sheekeeyo waxa ku dhaliyay in uu la yimaado fikirkan muhiimka u ah bulshada waxa fikirkan inaan horta aan laamaha amniga aan la kaashad waxay ugu kalifay waxa waaye subaxna oo meel kafee fadhiya baan waxaan arkay gabar yaris oo almost adeega jirto 9 sano oo waalidiinteeda iskuul ay u soo dirsadeen meeshiisan u fadhiyay waxaan arkay wax gaadiid oo ka istaagaya madaxa gabadhiina dhinacyada fiirisa wax qiimeyna looma suubinayo ugu dambeyn naftu waxay ku qasabtay inay iyadoo maradeeda kor u haysato orod inay ku marto anad waana qeyr mas-uulnimo aad u weyn oo ma aragtay dhinaca darawalinta ay leeyihiin qof walbana waalid waaye caruur oo dhalay inuu marka kaga faa'iideeyo badqabka haddii adiga aad wanaagaa subiso owlaadaadana waa loo suubinaya marka maalintaasi dhaawici aan dareemay gabadha 9 jirka ah aad uu ii saameeyey waana waxay ugu kalifeen aan ma aragtay laamaha amniga qaybaheeda kala duwan ee degmada Kaaraan hadday tahay booliska hadday tahay nabad sugidda gudoomiyaha dhalinyarada degmada waxay ugu dhaliyey inaysan jirin isxilqaan bulsho laga yaabay dadka inaysan cilmiba aysan u lahayn marka isxilqaan bulsho ay ugu dhalisay maadaama waxayn cilmigeeda aniga aan leeyahay oo aan maaragtay la heer jaamacadeed aan ka gaaray taasaan ay fududaysay inaan maaragtay ugu dhiirigelisay inaanan qof ku dhaliilin oo maadaama anigiiba cilmiga aan dhinac ka haysto inaan isxilqaan aan suubiyo oo waajibkayga wixii iga saaran waddankan inaan wax ku soo kordhiyo maadaama aan isu helay anagoo yarna waddankan ka tagay 22 sano kadib aan ku soo laabtay baahidaas ay u kaliftay inay dadka waxuun nidaamka dowladnimo iyo badqabka bulshada inay wax ka dhadhamiyaan qiimaha ay ugu fadhiso meeshii aan ku soo koray nidaam badan iyo kala dambeyn iyo waxyaalo badan oo qofka noloshiisii uu kaga faa'iidayo aan kala soo kulmay saasay tahay haddana ugu dambeyn un waxaa ahay qof ku abtirsado qaaradda Afrika khaasatan Soomaaliya waana waxa maanta inta haddaan imaaday xil iskaaga saaray oo si mutadawacnimo ah oo aan aniga ma aragtay jeefkayga aan iska xilqaamay waqtigayga aan iska xilqaamay danahayga aan lahay aan ma aragtay u soo baajiyey in wixii waajib iga saaray waddanka xaq laygugu leeyahay inaan si mutadawacnimo ah inaan ma aragtay waddanka aan ku soo kordhiyo haddaba maxay tahay muhiimadda ay u leedahay bulshada waa kan mar kale Cismaan aniga qurbi joog aan ahay waddankan ku soo laabtay xirfadeyda iyo cilmigaan bartay wuxuu yahay isu socodka iyo badqabka gaadiidka marka taasay ugu dhalisay inaan ma aragtay wadatashi aan kala suubiyo laamaha amniga degmada Kaaraan qaybaheeda kala duwan sidii bulshadaani badqabkeeda wax looga qaban lahaa muhiimadda alaan horta dadka inay bartaan meel ay xuquuq u leeyihiin ay jidka ka goyn karaan horta inay helaan awaamirta sharciyadna waxaa iska leh booliska awaamirta sharciyad waxaa iska leh booliska oo laga rabo inuu ma aragtay fulinteed oo yeesho qofkii ku xad gudbo badqabka deegaanka iyo badqabka bulshada inuu ma aragtay talaabo sharci uu ka qaado taasna waa inay dowladda iyada awaamir ka soo saartaa tan ugu muhiimsan horta maadaama oo si mutadawacnimo aan barnaamijkan aan u suubinayo
inay horta dadka ay gartaan meel ay xaq u leeyihiin jidka ka gooy karaan inay helaan. Haday taas u fududaato waxa yaraahay meel walba ay jidka iska gooy jireen inay ma aragtay ee taas ay yaraato. Qof walba oo raadsado meeshu xaq u leeyahay inuu ka gooyo. Maadaama gowareedana qaanun lagu soo rogay iyo ganaxyo dadkana waa inay eegana gartaan jidka in la isticmaalayo ee gaadiid isticmaalaan gaadiidkan xuquuq ay leeyihiin. marka muhiimadu weyn waxa waa bulshada in lagu beero fahamad inay u yeeshaan qiimaha ay ku fadhido isu socodka meesha ay xaq u leeyihiin. bulshada degmada Kaaraan ayaa si weyn u soo dhaweysay fikirka wiilkan dhalinyarada ah. meeshaan hadda calaamooyinka lagu dhigay dadka loogu talagalay inay maraan baabuurtuna ay ka xaggi istaagto iyagana ay meeshaan maraan markay jidka gooynayaan. marka saas awgeed waana loo sheegaa wayna garan karaa dadkii hore oo dhanba waa ka saa wixii dhalinyaraho yaryarna waa loo sheegaa. aniga ahaan saaka markaas waa farxay sababtoo ah nin dhalinyara ayaa noo imaaday xafiiska noo imaaday maamulka degmadii tali ciidankii meel walba aaday barnaamijkan nagu soo kordhiyey. ani ahaan maanta way cusub tahay saasay tahayna maanta waxaa dareemayaa xoogaha farxad aad u weyn sababtoo ah meel dadkii shacabkii gooyi lahaa in la sameeyo aniga aad ugu faraxsanahay. gudoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga degmada Kaaraan ahna kusimaha gudoomiyaha ayaa sheegay inay bogaadinayaan wiilkan dhalinyarada ah isaga oo ugu baaqay dhalinyarada kale ee qurba joogta ah in iyana ay la yimaadaan fikir ay ku dhisayaan dalkooda. waa bogaadinaynaa fikirka fiican uu la yimiday waana u mahad celinaynaa maamulkao dhan ayaa u mahad celinaya iyo shacabka reer Kaaraan waana rajaynaynaa dadka lamidka inay ku dayo doonaan. cusmaan ayaa ka hor inta uusan hawshan bilaabin la xiriiray hay-adaha amniga iyo maamulka degmada waxaana hay-adaha amniga oo ugu horeeyo taliyaha nabad sugidda degmada Kaaraan Ismaaciil wiilkan dhalinyarada u fududeeyeen in fikirkiisa uu si nabad ah u soo bandhigo. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.